kulankan wada tashiga oo socday muddo laba maalin ah ayaa waxaa looga hadlayay hannaanka dib u heshiisiinta oo xilligan ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya waxaana muddada kulankan uu socday ka qayb galayay shaqaalaha heedaha dawladda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo xallinta khilaafaadka ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Haashi Faara oo dadkii ka qayb galay kulanka kula dardaarmay in mar walba ay ku dadaalaan sidii qorshaha qaran ee dawladdu ay waddo ay wax ugu darsan lahaayeen. Ujeeddadii laga lahaa kulankaas waan gaarnay waxay ahayd inaad fikirkiina iyo talooyinkiina aad ku darsataan hannaankan loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed idinkoo matalaya maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed bulshada ku dhaqan. Runtii doodihii halkaan aan wada dhageysanay guruubyadii aan uga wada shaqeyseen talooyinkaas soo jeediseen waxay noqon doonaan talooyin muhiim ah oo hannaanka qayb weyn ka qaata waxay noqon doonaan doodo lagu dhisi doono hannaankan dib u eegidda hadda ku socoto aan rajaynayna mar dhowna soo gabagabayno talooyinka lagu dhiso hannaanka oo qaybta fulinta marku gali doono oo halkaan aan isugu imaan doonana insha allah waxaan rajaynayaa inaan iyadana qayb ka noqotaan hannaankan markii la daadajinayo oo marxaladda fulinta uu geli doono aad iyo aad baa mahadsan tihiin shirkuna waa noo xiran yahay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka muddada labada maalin ka socday magaalada baydhabo ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka soomaaliyeed iyagoona sheegay inay wax badan ay ka faa'iideen kulankun u ahay labadan bir ridoosha qof walba habaalnakaay sidii hadduu heshiis oo dhab ah lanka deer lahay micnasha maxaa dubashaysi laakiin waxay tahay sida lan deer lahay heshiis dhab ah bulshadii way waa qaabka oo ka fayl lan sameyn lahay heshiiska dhabta maadaama bulshada way waa dhibaato badan la xamari kulmo lan dhanyahay oo anti oo laga falanqeeyo oo dibasiyensiyo dibasiyenta macnasha laga shan fahmo oo walaagaga dalkaan uno dhibaatooyinkii barbaleemaadkii isu xamari qaabka lan xari lahay walaan fikradaana laga aruuriyay waa shir oo shirkiin ku muhiimsanaay oo aan ka aqoonsanaay oo magaalada baydhabo la wado marka waxyaabaanu ku dooday ya may haytay dhab mayli ka jeeda dhab in heliyo mayli ka jeeda markii lahaa kooba mayni la nagatay in dhib alla dhibkii dhinnis jeysidii wala nis gudu koruma ah laakiin intii dhib liin jeysidii dhibkii liin jeysidii wala afiida lankii dhib ka jeysidiina isuna garaawsho muujiyo in dhib jeysidii garada bini aadamka may ka heliyey markii lanku wali hadlaayay walaa ani oo nagadeen haloo raal lahaadoy lii siraaji sheysaa warbaahinta qaranka baydhabo